madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo gelinkii dambe shalay dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ayaa dadaal xoog leh u wadaa in la ansixiyo xubnaha golaha wasiirada madaxweyne farmaajo markii uu yimid ayaa durbaba waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha isagoo ka wareystay xaaladda dalka iyo halka ay marayaan dhibaatooyinka kala haysta xildhibaanada in qaarkood ay diidan yihiin wasiirada cusub ee usoo dhisay ra-iisul wasaare khayre arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan jawaari uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha qoraal uu ku caddaynayo in xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan xubnaha golaha wasiirada iyagoo ku tilmaamay in meel ka dhac lagu sameeyey hannaankii awood qaybsiga soomaalida ee 4.5 madaxweynaha ayaa mar kale ugu baaqay xubnaha baarlamaanka inay ansixiyaan golaha wasiirada cusub madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ku adkaysanayaan in xukuumaddu ay sideeda ahaato isla markaana baarlamaanka uu ansixiyo halka jawaari iyo xubno kale oo ka tirsan xildhibaanadu ay ku doodayaan in wax laga bedelo liiska iminka golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare khayre dhinaca kale madaxweyne farmaajo ayaa hanjabaad u diray dagaalyahanka al-shabaab isagoo sheegay xukuumaddiisu inay dhowaan bilaabi doonto dagaalo ka dhanna kooxda al-shabaab isagoo sheegay in dowladdiisu ay ku dagaalami doonto in guud ahaan dalka soomaaliya laga saaro waxa uu ku tilmaamay kooxaha argagixisada